waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Qeyre ayaa si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu musuqmaasuq ku wado doorashooyinka dalka iyo dagaalka Qeyre iyo Farmaajo oo mar kale ka daray. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa soo saaray qoraal daba socda bayaankii ay ku midaysnaayeen isaga iyo musharrixiin kale oo waaweyn, kaas oo ay walaac uga muujiyeen guddiyada ay dowladdu magacowday ee doorashada dalka. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu markaasi musuqmaasuq ku wada arrimaha doorashooyinka dalka kadib markii xukuumadda ee Ra'iisul wasaare Roble ay soo magacowday guddiyada doorashooyinka. Xasan Cali Qeyre ayaa qoraalkiisa ku sheegay in mar kale uu ku celinayo inay lagama maarmaan tahay in doorashada dalka u dhacdo si xor ah, xasiloon, wadar ogol ah, waqtigeedana ku qabsoomta. Sidii aan uga sheegay shirarkii golaha wasiirada ee 10kii May iyo 9kii July 2020, inta aanan xilka iska casilin ka hor, waxaa lagama maarmaan ah inay dalka ka dhacdo doorasho xor ah, xasiloon, wadar ogol ah oo waqtigeeda ku qabsoonta, ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre oo isagu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu caddeynayo in murashaxiinta soo saaray bayaanka uu ka mid ahaa islamarkaana ay walaac xoog leh ka qabaan qaabka ay dowladda Farmaajo u maamulayso doorashada iyo guddiyada loo qorsheeyey inay doorashada maamulaan. Ra'iisul wasaare Qeyre ayaa sheegay inaysan sax ahayn in xubno ka tirsan ciidamada ammaanka lagu soo daro guddiyada doorashada dalka, sidoo kalena uu qiray shaqada adag ee ciidamadu hayaan. Waxa uuna ka digay in doorashada uu musuqmaasuq ku sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. "Anigoo aaminsan in ciidamada amnigu ay hayaan shaqo qaran oo aad muhiim u ah, isla markaana inaga mudan yihiin sharaf iyo karaamo, haddana sax ma ahan inay ka mid noqdaan guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka," ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo saaray. Ugu dambeyntii, Xasan Qeyre ayaa qoraalkan ku soo jeediyey tala ah in guddiyada maamulaya doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland in loo maareeyo hannaan la isla ogol yahay. "Sidoo kale, waxaan aaminsanahay guddiga maamulaya kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland in loo maareeyo ee qaab wadar ogol ah, qadarin leh, waafaqsan heshiiskii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ku gaareen Muqdisho 26kii Sebtembar 2020, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre oo isagu mar kale muujinaya in ay dagaal uu ka dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isla wararkaas intaanan ka bixin, Mahdi Guuleed waxa uu difaacay madaxweyne Farmaajo kadib markii uu si kulul u weeraray Qeyre. Waxa uuna sheegay in Xasan Cali Qeyre uu ku dhacay dabin uu horey u dhigay amaba uu horey uga dhex qoday fila Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa u jawaabay fariin uu soo diray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ka mid ahaa musharrixiin ka hor yimid magacaabidda guddiyada doorashada ee heer federaal. Waxa uuna si cad u difaacay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. "Waxaan aad ula yaabay qoraal sida la sheegay ka soo baxay mas-uuliyiin ku isman musharrixiinta madaxweynaha ee doorashada 2020. Qoraalkaas oo lagu durayo guddiyada doorashooyinka, waxaa ka muuqday kalsooni darro, quus iyo niyad jab," ayuu qoraalkiisa ku yiri Mahdi Guuleed oo isagu markaasi daqiiqado uun kadib soo jawaabay markii uu Qeyre soo saaray fariinta uu ku dhaliilayo madaxweyne Farmaajo, taasoo caddeyn u ah in Mahdi Guuleed uu difaacayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kalena uu weerar ku qaaday Xasan Qeyre. Waxa uu difaacay guddiyada doorashada ay magacaabeen, wuxuuna sheegay inay la mid yihiin kuwii ay magacowday dowladdii hore. "Waxaan garan waayay farqiga u dhexeeya guddigii doorashada ee heer federaal iyo Soomaaliland ee 2016-kii iyo kuwa 2020 oo ay labadaba ka soo dhex muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo labada xafiis u kala shaqeyn jiray amaba shaqeeya, miyaanu arki lahayn, mise hal diidani geed ay ku xaqato ma weydo," ayuu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo isagu u muuqday mid si aada u difaacaya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kalena weerar ku qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre oo isagu saluug ka muujiyey iyo walaac qaabka doorashada ay u maamulayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa Muqdisho waxa uu ku soo daadgureeyey ciidamo beeshiisa u badan. Madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ciidan ku beelaa waxa uu keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo aad u tiro badan. Ciidamadan ayuu ka keenay gobolka Gedo, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyay lasoo daabulayey, waxaana haatan la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
dhammaan ciidamada hadda ilaaliya fila Soomaaliya ayaa ah kuwa ka soo jeeda beesha madaxweyne Farmaajo waxaana sidoo kale ay yihiin kuwa loo dhiibay kontaroolada lagu sugo amniga magaalada Muqdisho sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa furmaha dagaalka iyo gobolada dalka u diray ciidankii joogay Muqdisho ee u badnaa beesha Hawiye wuxuuna ka kaxeeyay ciidamadaasi magaalada Muqdisho waxaa jira ciidamo kale oo isla beesha Hawiye kuwaas oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea hasa ahaatee halkaasi ay aad ugu soo dhibtoodeen qaarkood waxa magaalada Muqdisho la keenay iyaga oo markaasi la kulmay xanuuno kala duwan Farmaajo ayaa aad u qalabeeyay ciidanka beeshiisa isagoo siiyay hub culus wuxuuna dhowr jeer isbeddel ku sameeyay taliska ciidanka xoogga iyo booliska dalka isagoo xilalka u dhiibay rag ka soo jeeda beeshiisa inta badan ee taliyaasha uu Farmaajo xilalka u magacaabayo waa kuwa beeshiisa ka soo jeeda ma ahan wax ku cusub dhagaha shacabka in dowladda haatan jirta noqotay midii ugu xumeyd oo la deegtay musuqmaasuq iyo wax isdaba marin sida xoogaha qaar ay sheegayaan madaxweynaha dalkana waxa uu doonayaa mar kale in la doorto iyadoo 4 sano ee uu kursiga uu ku fadhiyay uu markaasi ay kala qaybiyay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyadoona haatan ay doonayaan xilibanada ee imaan doona 2022 in isbeddel dalka ay u horseedaan hadii aynu eegno dagaalka ka soconaya dalka Ethiopiana mas'uuliyiinta Tigreega waxay shaaciyeen in ciidamada Eritrea ay si toos ah ugu soo biireen dagaalka ka soconaya gudaha dalkaas Ethiopia madaxweynaha gobolka Tigreega ee Ethiopia ayaa shaac ka qaaday in dowladda Eritrea ay ciidamo ay ka soo gudbisay xuduuda kuwaasi oo weerar ku qaaday ciidamo deegaanka ah xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya gobolkiisa iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed tan iyo saacadii la soo dhaafay ciidamada hoggaamiyaha Eritrea Asias Afwerki waxay ka soo gudbeen xuduudda dalka waxayna qabsadeen dhulkeena ayuu yiri madaxweynaha gobolka Tigreega waxay naga soo weerarayaan dhanka Humeera iyagoo adeegsanaya hub culus ayuu yiri ee madaxweynaha Tigreega hase yeeshee soo bandhigin wax cadeyma oo muujinaya in ciidamada Eritrea ay dagaalka ku biireen dhinaca kale dowladda Eritrea ayaa beenisay in ciidankeeda ay ku soo biireen dagaalka ka soconaya Ethiopia iyaga oo taageeraya ciidamada dowladda federaalka Ethiopia kan waa dagaal gudaha ah qaybna kama nihin waxaa sidaasi yiri wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Osman Salah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters oo aad u tabinaysa dagaalka Ethiopia dhinaca kale ururka midowga Afrika ayaa iyagu waxay ku baaqeen in markaasi wada hadal lagu dhameeyo xaaladda qasan ee Ethiopia isla markaana la joojiyo dagaalka si kastaba ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa wacad ku maray in dagaalka aan la joojin doonin ilaa meesha laga saarayo hoggaanka xisbiga xukuumadda gobolka Tigreega ee loo yaqaan TPLF waxaana xisbiga TPLF iyaguna ku doodayaan in aysan joojin doonin dagaalka inta colaadda laga dulqaadayo ugu dambeyntiina madaxweyne Trump ayaa dacwad ka dhana guusha Joe Biden uu ka gaaray doorashada Mareykanka waxa uu u gudbiyay maxkamadda sare afayeenka aqalka cad ayaa shaac ka qaaday in madaxweyne Donald Trump uu dacwad ka dhana guusha Joe Biden geeyay maxkamadda sare ee Mareykanka waxay jeedisay eedo ay ku sheegtay in doorashada la musuqmaasuqay inkastoo aysan soo bandhigin wax cadeyma oo muujinaya in doorashada la qiyaameeyay ayna saameysay natiijada doorashada ka soo baxday Trump oo ahaa murashaxa xisbiga jamhuuriga ayaan weli ogolaanin natiijada doorashada Mareykanka ka soo baxday Donald J. Trump ayaa mar kale isniinta bartiisa Twitter-ka waxa uu ku qoray arrin dood ka dhalisay natiijada isagoo ku andacooday sheegashooyin aan xaqiiq loo hayn ficil aan macquul ahayn oo sharci darro ah codbixintana la xiriira inay dhacday ayuu yiri Trump oo isagu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray qoraalkaasi inkastoo aan cadeymo loo haynin maamulka adeega guud ee maamulaya hay'adaha federaalka ee dalka Mareykanka ayaa hakad waxay galiyeen in loo ogolaado kaliyaasha Biden inay toos u bilaabaan howlaha kala guurka ee xilka uu kula wareegayo maadaama wali aan si rasmi ah loo hubin qofkii ku guuleystay doorashada Mareykanka